haddii aad hore u arki jirtay gawaari ku shaqaysa shidaal, kani waa mid ka duwan, wuxuuna ku shaqaynayaa baytari la jaadgaraynaya sida moobilada oo kale, isagoo sidoo kale aan kaaga baahnayn olyo iyo biyo toona. Marka aad jaadgaraysana wuxuu socon karaa masaafo dhan 200 kilomitir, sida uu sharaxayo Cabdikaafi Daahir Jaamac oo wada kaa gaariga kan. Gaarigan bal waxaa ka warbixisaa waxyaalaha uu kaga duwan yahay baabuurta kale. Gaarigan waa gaari charger ah oo wax aan shidaal cabayn, sidaal iyo biyo iyo olyo midna ma cabayo. Batari baa saaran ilaa 5 batari oo 400 amber ah, habeenkii baad u dabaynaysaa oo dab u gelinaysaa. Gaarigan muuqaal ahaan waxa uu eeg yahay gawaarida mooto bajaajka loo yaqaan ee bulshadu raacdo, isagoo sidoo kale leh 3 taayir iyo weliba isteerinka mooto bajaajka. Dhanka kale, qaybo ka mid ah waxa uu kala mid yahay baabuurta xamuulka, isagoo wax iska rogaya sida baabuurta qaata dhagaxa ee iska rogada, sida uu mar kale sharaxayo Cabdikaafi. Muuqaalka iyo muraayadaha sida 3 taayir buu leeyahay, turis buu leeyahay, wuxuu kaga duwan yahay dhugdhuglayada kale, turis buu leeyahay. Lacala haddii hadda ay socoto noqoto culaysna iyo miisaanna waa ka xoog badan yahay kaabaan iyo candhu leeyahay oo 70 ilaa rar la eg buu qaadi karaa. Marka gaariga gudihiisa oo kale aad ku jirtid, wuxuu leeyahay marawaxad, marawaxadu ma waxay ku jirtaa booska ICU baabuurta kale ku lahaa? Haa, booska ICU baabuurta kaga jidhaa oo qabowgeedu ayadoo yahay qabow saa'ida oo maaragtay meel muraayadaho dhan baa u dallacanaysaa. Maba cid aad maqlaysid iyo cid aad kale ogtaa ma jirin, sidii nin ICU baxayo marawaxadaasaa wax walba dadko dhan qabowjinaysa. Jaajarada marka aad jaajaraynaysid, ma brace buu leeyahay la geliyo godka oo sida moobilada oo kale loo geliyo? Sida moobilada u leeyahay meel xariga laga geliyo buu kan wuxuu leeyahay brace oo halkan hadda dhinacaygaaba ku leeyahay. Waa loo jaajaraynaya habeenkii maalinkii oo dhan ilaa intaa rabtid, ilaa 3 bari ilaa 4 bari ilaa magaalaa joogtaa taraag ma gelisid, waa ku haynaya. Gaarigan waxaa la soo degay shirkadda la yiraahdo Xilkas ee rootiga iyo macmacaanka samaysa. Marka gaariga hadda shirkadda wuxuu shaqada uu qabtay waxa weeye shaqadii gaari gacmadu qaban lahaayeen oo dhan buu la wareegay rootiga magaalada dhan isagaa dhigdhiga. Gaarigan oo noociisa hore loogu arkin gudaha Soomaaliya ayaa lagu soo sameeyey dalka China, waana markii ugu horreysay lagu arko suuqyada magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Fantastico TV, Calaamiga Hon Cable, Garowe.